dhacdooyin adduunka ka dhaco oo dhif iyo naadir ah mararka qaar kood lala kulmo ayaa jira. Hadaw muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qisa dhab ah oo ku saabsan gabar yar oo ayadoo sujuudsan dhimatay. Subxaanallah, magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskraib inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa sida aad ula socotaan qisooyinka cajiibka leh oo aan idiin soo gudbinno. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyin dhif iyo naadir oo dhaca, waana qiso xaqiiqo ah sida uu inoo sheegay ruuxii aan ka soo tabinay. Qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan, waxayna ka dhacday mid ka mid ah waddamada Khaliijka. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sii faafisaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo gabadhan ay qisada ku dhacday isku fil ay yihiin in ay ku soo hanuunaan. Allaah, waxaan ka baryayaa in adinka iyo annagaba hanuunka uu inoo siyaadiyo. Gabadhan ayaa waxay ahaan jirtay gabar madrasa quraanka lagu xifdiyo quraanka ka baran jirtay. Quraanka in badan oo ka mida ayay xifdisay, waxayna ahayd gabar qurux badan, mar walba ku dadaasha salaada iyo xifdinta quraankaba. Maalin maalmaha ka mida iyadoo bishii ramadaan lagu jiro, maalintaasna ay soomanayd isla markaana ay akhrinaysay quraanka iyadoo uu dhabta u saaran yahay kitaabka quraanka kariimka oo suuratul xaj ay akhrinaysay, ayaa gabar yar oo walaasheed ah u timid. Waxayna ku tiri, abbaayo hooyo baa ku yeeraysa. Waxay ku tiri, wax yar isu ku dheh hooyo, waan u imaanayaa. Markaas bay salaad gashay. Gabadhii iyadoo salaad u taagan waqtigii sujuudda ayay geeriyootay. Maalintaas iyadoo ramadaan ahayd, soomanayd, quraan akhrinaysay, salaad ku jirtay, weliba sajuud. Subxaanallah, waa wax aan la isku heli karin. Waana arrimaha muujinaya ruuxa sidaasoo kale ah ku geeriyooda in uu waafaqay xusnul qaatuma. Allow qaatumada noo hagaaji. Meeqa ruux ayaa meelo aan ficnayn ku sugan, waxyaaba aan wanaagsanayn qabanaya? Ruux yaqaano ma jira meesha ay tiisa ay ku imaanayso si aad qaatumada wanaagsan u hesho. Waxaa wanaagsan waqtiyadaada in aad kontaroosho oo aad ku xadiddo goobo uu Allaah u raali ka yahay. Qisadan waxaan ka baran karnaa casharo badan oo wanaagsan, waxaana ka mid ah haddii aad camal wanaagsan oo cibaado ah aad bilowdo in aad laazinto, maxaa yeelay ma ogid waqtiga ay taada imaanayso. Qisadan xaqiiqda ah waxaa ku jira cibro qaadasho badan. Inta kale adinka ayaan idiin deynayaa si aad u soo komitigaraysaan faa'iidooyinka ay xambaarsan tahay. Alxamdulillaah, Allah naga yeelay Islaamka. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay share grey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, like inoo saar, subscribe kanaga ilmaamin. Mahadsanid.